xildhibaan Cabdullaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Baambeyda, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee ciidanka lagu abaalmariya oo ay ku qanacsan yihiin ay tahay darajaad la siiyo. Qofka askariga ee waxaa u farxad badan, dhaqaale la siiyo ugu farxad badan, adduunyo kastoo la siiyo ugu farxad badan, darajo in la siiyo ugu farxad badan. La yiraahdo maanta hal darajo dallacday ugu qiimo badan wax kastoo adduunyo la siiyo. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdullaahi Colaad Rooble ayaa dhiirigeliyey shaqada Baambeyda ay u hayaan dalka, waxaana uu sheegay inay ammaan mudan yihiin saraakiishii gundhiga u noqday badbaadinta jiritaanka ciidankan. Maanta haddaysan jirin saraakiisha rugcadaaga ahee Baambeyda Soomaaliya, haddaysan jirin ama ay iska fariisan lahaayeen, waxaa dhumi lahaa waxa la yiraahda Baambeyda, taariikhda Baambeyda Soomaaliya, baanda muusika Soomaaliyeed waa dhumi lahaayeen. Runtii waxay noqon lahayd maanta inaan ka raadino sidii 70-meydii inaan ka raadino, haddana Suudaan hala geeyo, hala soo tababar dhalinyaro inta hala geeyo noqon lahayd. Marka in runtii jiilkan dhalinyarada aadka runtii bahashaas u xiiminaya inay soo tababaraan, arkiivii u noqdaan, ay haayaan runtii muusikada, hayaan taariikhihii, heesihii taariikha ahaa, muusikadii kala duwanay, calamada iyo astaamaha kala duwaneed ee taariikhda ay hayaan, runtii wax aad loogu farxo waaye. Qofkii fahmaya runtii wax aad muhiim u ah waa in la hayo runtii. Marka waa mudan yihiin aan leeyahay saraakiishaas in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba runtii fiiro gaar ah loo yeesho, la dallacsiiyo, sababtoo ciidanka kuwana furmahay jiraan waa dagaalamayaan, kuwana maskaxda dadka ay kala dagaalamayaan runtii naceebka iyo cuqdada iyo wax xun oo maskaxda ku jira kala dagaalamayaan. Marka Baambeyda waa qayb ka mid ah ciidanka dalka, waxaana ay qaabilsan yihiin tumista astaamaha qaranka iyo dhiirigelinta heesaha wadaniyadda ku laran. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City, Muqdisho.